ka gudiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha waa idin salaamayaa salaan kadib. Maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin weyn, waa maalin isbeddelka dalka sidii aad u arki jirteen si ka duwan la rabo in loo jiheeyo. Waa maalin fahamka dowladnimada, waa maalin fahamka dowladnimada aan rabo inaan wax badan aan ku soo kordhiyo. Magacaygu waa Nucmaan Sheekh Cumar Tuure. Waxaan ku dhashay meel 3 kiiloomitir bar ku jirta hoolka aan hadda joogo, oo aan la tegi karin. Dowladnimada aad u sacbinaysaan oo aad taageeraysaan waa nidaamkaas. 3 kiiloomitir bar degmada Hodan aan ku dhashay, magaalada Muqdisho, lamana tegi karo xildhibaanada sharafta leh. Hadday tegayaanna waxay u baahan yihiin ballad proofs inay qaataan. Waxaan rabaa fahamka dowladnimada inaan wax badan ka yiraahdo maanta. Waxaan rabaa 15 daqiiqo ee taariikhda bedeli lahayd inaan idiin sheego. Waxaan ahay nin qodobka 5aad ee dastuurka u hoggaansan oo ku hadla afka mayga iyo maxaatiriba. Intaas kadib, walaalayaal, murashaxiinta ila tartamaysa xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idiin sheego madaxweynaha doorkiisa. Madaxweynaha doorkiisa ma aha waxaanan qabanayaa, ciddaan batroolan qodayaa, ma aha. Madaxweynaha doorkiisu waxay ku caddahay dastuurka dalka. Waxa uu leeyahay 4 shay ayuu ka shaqaynayaa. Dastuurka dalka waxaan rabaa in aad loo fahmo, dowladnimada la fahmo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay 4 shay inuu ka shaqeeyo, oo ah ilaalinta dastuurka ay u horeyso, inuu magacaabo Prime Ministerka, inuu magacaabo taliyaasha ciidamada haddii ay soo gudbiyaan hay-adda fulinta. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan idin gelinayaa xujo. Waxaan idin gelinayaa xujo. Dowladnimadu ma aha sida loo fahmay. Qof walba wuxuu leeyahay intaan ka baxayaa, intaan ka baxaya. Madaxweynuhu wax ma qabto. Awoodda waxaa iska leh baarlamaanka. Dowladda aan leenahay waa dowlad baarlamentarian ah. Awoodda waxaa iska leh baarlamaanka. Madaxweynaha waxaa dhala oo doorta baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha waxaa ansixiya waa baarlamaanka. Fahamka dowladnimadu waxay tahay inaan aad u fahmno oo aanan weli laga hadlin. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay intaanan qabanaya, wax aad qaban karta male. Madaxweyne, ragga murashaxiinta ila tartamayna u sheegaya waxaa wax qaban kara wixii shuruucda dalka soo mara, hay-adda garsoorka wixii soo mara, hay-adda sharci dejinta wixii soo mara, hay-adda fulinta wixii soo mara, ayuu madaxweynuhu saxiixaa. Madaxweynaha wax ka soo bilowda waxaa ka jira xulista ra'iisul wasaaraha. Si aan ra'iisul wasaare fiican idinku soo xulo, waxaan rajaynayaa markaa idinla tashta kadib, Ilaahay idinkiis inaan ra'iisul wasaare cusub idin soo xulo. Waxaan kala shaqayn doonaa marka hay-adda fulinta ee dalka. Haddii Alla idmo, waxaan kala shaqayn doonaa amniga. Amniga mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iska leh madaxweynaha, laakiin waxaa shaqada ku leh hay-adda fulinta. Wasaaradda Gaashaandhigga, xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa shaqo ku leh hay-adaha loo xil saaray. Waxaan kala shaqayn doonaa dhisid amni tayaysan oo ka duwan midkan aan meeshaan ku dhashay la tegi karin. 3 kiiloomitir bar ay jirtaa oo ku celcelinaya amaanta oo dhan intaa qubeynayo, meesha aan ku dhashay mana la tegi karo. Dhibaatada maxay tahay? Dhibaatada Soomaaliya haysata waxa waaye ajendaha aan ka hadlayno. Ajendaha aan ka hadlayno ma aha ajenda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin lacagta iyo dhaqaalaha waxaa bixiyo international community. Ra'yiga waxaa noo dhiibay international community. Madaxweynuhu waa fuliye keliya halka jooga. Waxaan rabnaa siyaasaddii hore ee systemkii hore totally inaan bedelno. Waxaan rabnaa inaan dooratan. Maxaa igu dooranaysaan? Waxaan ahay siyaasad iyo ajende aniga aan leeyahay oo idinka aan leedihiin oo aan wada leenahan wada. Waxaan dhisayaa dadka. Dadku markay dhismaan, dalku waa noo dhismayaa. Waxaan dhisaynaa damiirka dadka. Waxaan dhisaynaa dadku fahamkooga. Markaasaa dalku noo dhismaya. Laakiin dalku ma aha in ballad proof lagu socdo, laga cabsado in la gaaro 3 kiiloomitir bar oo ameeshii aan ku dhashay oo aan cid tagi kartaa jirin. Waxbarashadayda waxaan ku soo qaatay gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan. Waxbarashadayda sarana waxaan ku qaatay, waxbarashadayda heerka jaamacadeed waxaan ku qaatay jaamacaddii Lafoole iyo dalka dibaddiisa. Waxaan bartay political science iyo waxaan kaloo bartay business administration. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, haddii ay jiri jirtay markii hore in shalay wixii dhici jiray maanta ma dhici doona. Haddii shalay dhici jirtay in lacag dowlada shisheeye laga soo qaado oo lacag carab laga soo qaado madaxweyne lagu noqdo, maanta ma dhacayso. Damiirkiina yaa la iibsanin xildhibaanada Soomaaliyeed? Damiirkiina ha shaqeeyo. Nin dowladnimada fahamsan doorta, nin fahamsan waxa uu ka shaqaynaya doorta, nin fahamsan waxa uu rabo iyo waxa aad rabtaan doorta.
codkiina idinkaa iska leh ku cibaadaysta codkiina waxaa doorataan nin fahmi kara dowladnimada madaxweynuhu batroolna ma qodo shidaalna ma qodo beerna ma falo madaxweynuhu wuxuu fuliyaa wax alla wixii ay hay-adaha sharciga ay soo mara waxa uu saxiixaa wax alla wixii hay-aduhu ay soo abruuf gareeyaan madaxweyne saas ayaan ahay madaxweyne nabadoon ahaan ahay madaxweyne dalka ku dhashay kuna soo koray intiisa badan waddanka joogayaan ahay madaxweyne aan jinsiyad kala qaadan xataa jabuuti ma qaadan baasaboorka soomaaliga wataan ahay madaxweyne fahmi karaan ahay dowladnimada madaxweyne dowladnimada in badan ka soo shaqeeyaan ahay waxaan ka soo shaqeeyey dowladdii maxamed siyaad bare wakaaladdii madbacadda qaranka wasaaradda warfaafinta xafiiskeedii xisaabaadka waxaan soo noqday madaxii xisaabaadka dukaamada rag badanoo hadda ka noolaa jiray raggii ila shaqayn jiray marka da'dan ayaa la weydiinay intaas kadib walaalayaal murashaxiinta sharafta leh ee meeshaan isugu yimi iyo xildhibaanada sharafta leh aan codka ka doonayo guddoonka iyo golaha meesha fadhiya waxaan rajaynayaa in isbeddelka dhabta loo hiiliyo isbeddelka dhabka ma aha in qof qof lagu beddelo hebel beddel hebel ku beddel ma aha isbeddelka dhabka waxa waaye dowladnimadeena inaan beddelno xilli baan waxaad leedahay xasaanad waxaad leedahay sharaf sharafkaaga waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo waxaan rabaa damiirkaaga inaan la iibsan haddii alla ii qadaro waxaan kala shaqayn doonaa hay-adda fulinta amniga waxaan kala shaqayn doonaa dhab u heshiisiinta arrinta soomaalilandna si sax ayaan u adareys garayn doonaa anigoo sii socodsiin doono barnaamijkii sii jiray ahaa special agreement ee somalilan iyo soomaaliya dib u heshiisiinta ku saabsanaa barnaamijkaas ayaan sii socodsiin doonaa haddii alla idin kaabayaasha dhaqaalaha tacliinta tacliinta markaan u soo noqdo walaalayaal qof walba ee maanta halkaa jooga ee xildhibaan ah ama idaawanaya wuxuu tacliin u doontay waddanka dibaddiisa waxaan tayayn doonaa tacliinta waxaan dhiirigelin doonaa tacliinta gaarka loo leeyahay iyadoo ay wasaaradda ay qusayso aan ku kormeeri doono tacliinta wasaaradda ay quseyso ayaan ku kormeeri doonaa waxbarashada aasaasiga ilaa dugsiga sare in insha allahu tacaala wasaaraddaas